hay'adda samafalka ee Kerr ayaa deegaanka ka tirsan gobolka Sanaa ka bilowday barnaamij gurmad biyo dhaamin ah oo ay gaarsiinayaan dadka abaaruhu ay asiibeen ku dhaqan deegaanka ka tirsan degmooyinka gobolka Sanaa munaasabadii ku dhawaaqday bilowga gurmadka biyo dhaaminta oo lagu qabtay magaalada Ceergaba ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaa isdii wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka maayirka degmada Ceergaba madaxda hay'adda Kerr iyo marti sharaf aad u tiro badan waxaan ugu horeynba halkaas ka hadlay madaxa xafiiska hay'adda Kerr ee gobolka Sanaa Muqtar Cumar Muumin oo faahfaahina ka bixiyay xadiga biyaha ay qaybinayaan iyo deegaanada ay gaarsiinayaan anagu ka jawaabayna baaqii gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada Ceergaba ee ahaayna abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka Kerr ahaan xafladan waxaan u qabanaynaa inaan biyo dhaamis ka bilowno degmada Ceergaba iyo degmada Garaarad waxaan degmada Ceergaba u qaybin doonaa 150 beeyeed 40 foosta degmada Garaaradna waxaan qaybin doonaa 103 beeyeed waxaan qaybin doonaa 280 beeyeed isdiiwa wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sanaag Bakar Xuseen Xasan oo isaguna munaasabaddaas ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku nuuxnuuxsaday xaaladda abaarada iyo biyo la'aanta xilligan gobolka soo food saartay iyo sida hay'adda Kerr ay uga soo jawaabtay qaylaadhaantii maamulka gobolka iyo degmooyinkiisa ay soo jeediyeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Kerr oo had iyo jeer waqtiga markuu kululaado si mug leh uga soo qayb gasha gobolkan biyo dhaamiskiisa iyo waxqabadkiisa waxaan kaga aad u xusuusanahay inaanay hawlgelin ilaa ay ogaadaan meel walba waxa ka jira gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo maayorka degmada Ceergaba Ismaaciil Xaaj Nuur ayaa iyaguna dhankooda ka deeriyay xaaladda abaarada xilligan gobolka ka taagan oo dad iyo duuyaba asiibtay waxayna labada mas-uul si weyn ugu mahadceliyeen hay'adda Kerr ee gurmadka biyo dhaaminta gobolka ka bilowday iyagoo xukuumadda iyo hay'adaha samafalkana ugu baaqay in dadka gobolka Sanaag ay abaaruhu asiibeen gurmad degdeg ah lala soo gaadho ilaahayna waxaan weydiisanayna si degdeg ah oo sariic ah in alaashii nagu jebiyo ilaahay alaashii nagu jebi allahuma asrana weysan muqiisan ilaahay waa weyn leh dunaanku waa weynna leh ilaahay waxaan weydiisanaynaa in si degdeg ah alaashii nagu jebiyo Kerr International mas-uuliyiinta joogta Ceergaba aad baan u mahadnaqay marintii waxa aynu ku jirnaa waqti runtii adag oo shida ah oo abaar baahsan ay ka jirto guud ahaan dalka gaar ahaana gobolka Sanaag sidaa awgeed baaqiya sidiisii xukuumadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraye iyo hay-adaha waxbixiya ama deegaanka bixiya ee dadka caawiya iyo local NGO-iska iyo dhammaan bani xusiniinta waxaan leenahay waraafada jirta ee abaareed dadka wixii loo heli karo si degdeg ah looga soo hobgalo xaalada abaareed oo aad u daran ayaa gobolka xilligan ka taagan waxaana xooluhu gobolka Sanaag ay bilaabeen inay tarabtarab u dhintaan kadib markii ay waayeen baadiye biyo toona waa maxamuud maxamed xasan saraaf warbaahinta qaranka somaliland Ceergaba